maxkamadda gobolka Muraayadajeex ayaa xoriyadiisa dib ugu celisay Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees oo muddo 50 maalmood ku xirnaa magaalada Hargeysa, sida warkan nagu faahfaahinaya wariyaheena Warsame Laac Dheere. Maxkamadda gobolka Muraayadajeex ayaa saaka xoriyadiisa u soo celisay Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Abees oo muddo 24 cisho ku jiray xabsiyo ku yaal magaalada Hargeysa. Maxkamadda ayaana ku dhawaaqday in Abwaanka lagu waayo dhammaan eedeymihii iyo dembiyadii xoraalintu ku soo oogtay, balse waxaa xukunkaasi rafaan ka qaatay. Isla markaana sheegay inaanay ku qancin go'aanka maxkamadda gobolka Muraayadajeex soo saartay. Waxaa markii maxkamaddu soo dhammaatay warbaahinta dibadda kula hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka wadan garyaqaan Barkhad Jaabac Batuun iyo qareenka u doodaya Abwaan Cabdiraxmaan Abees Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaj iyo xubno isugu jira qoraayo abyo abwaano, iyagoona soo dhaweeyey go'aanka maxkamaddu soo saartay, balse waxay walaac ka muujiyeen baqa ay ka qabaan inaanu fulin go'aanka maxkamaddu soo saartay, isla markaana abwaagu xabsiga ku sii jiro. Wuxuu waasan u baryay waaxdii garsoorka ee Somaliland, runtiina way ku ammaanan yihiin saaka wixii maxkamadda ka dhacay, kaxisbaana aanu ku ammaananna. Ulajeedku wuxuu ahaa si guuda garsoorku waa deyrka dulmiga laga galo, kii gardaranna garsoorku wuu qabtaa, kii laga gardaran yahayna xaqii xoriyadiisu u celiya. Markaa saaka in abwaanka xoriyadiisa loo celiyo oo muddadii u dambeysayba de xoog dunida iyo dadka dalka joogaaba wa hadal haya, waxna lagu waayay runtii. Eedda loo adeegsanayna ahayd wuxuu ka hadlay baylahda dalka, eedda meesha taalla xeer ilaalintu keentay waxay ahayd wuxuu ka hadlay baylahda dalka isagu uga hadla nidaamku ha wanaagsanaado, dowladdu ha wanaagsanaato, wadooyin ha la sameeyo, maamulku ha wanaagsanaado, caafimaad ha la helo. Intaas eed waxay marka waxaan ugu baaqayaa oon ka cabsi qabaa inanka maanta xoriyadiisa hela galabtan inuu bilisku dib u soo xidhido yana taasi dhici sharafta ray garsoor ku noqonaysaa. Waxaan maanta idii xaqiijinayaa in dacwadii ka dhanka ahayd Cabdiraxmaan Ibraahin oo in muddaha ka socotay maxkamadda gobolka Hargeysa maanta xoriyadiisa loo celiyey, inkastoo nasiib darro ay xafiiska xilaalintu ka qaatay muxuu ahaa rafcaan xukunka, hase yeeshee maxkamadda rafcaanka anumika iyadana ka dalbanay in la sii daayo. Marka maanta xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolku waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim u ahaa. Muxuu ahaa xukunkaasi muhiim u yahay, uu waa cusub u yahay, oo uu sharaf u yahay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta muxuu ahaa ka guulaystay xeerka ciqaabta Soomaaliya ee ku meel gaadhka aynu haysano. Oo taariikhdu tahay 25-kii Februari 2019-ka waxay maxkamadda gobolka Muraayadajeex ku dhawaaqday in xoriyadiisu loo celiyo Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Aadan Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo 12-kii January 2019-ka loo xiray gabay uu ka tiriyey Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay in uu helay xuquuq qof ahaaneed oo ka maqnayd oo si sharci darro ah uga maqnayd Cabdiraxmaan. Marka xaqiiqada laga hadlo, wuxuu ku hadlay ma ahayn wax lagu xidhmo iyo wax xadgudub ah iyo wax gof ku ah cidnaba. Ciidanka boolisku iyaga ayaa nabadgelyada gacanta ku haya, iyaga ayaa waxila. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka fiirsadaan xadhigyada ay kula kacayaan ummadda. Maanta maxaa la yidhaahdaa maxkamadda gobolka Hargeysa waxay maxaa la yidhaahdaa eedeymihii lagu haystay oo dhan ku weyday Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Xukunkaasaan u aragnaa waxa weeye xukun cadaalad ah oo qurux badan, maxaa la yidhaahdaa inuu boolisku ku soo eedeeyo oo lagu soo qabto oo adoo dembi lahayn lagu xidho oo haddana maga maxkamaddii lagu keeno ay dood cad maxaa haye gar cadaaladi ku dhacdo, runtii waxay muujinaysaa in hadday wax naga qaldan yihiin wax intaa kasii badani ay noo saxsiin noo wanaagsan yihiin. Waan ku faraxsanahay in Cabdiraxmaan xoriyadiisa loo celiyo dembiga lagu waayo. Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.